dowlada federaalka Ethiopia ayaa diiday in dhexdhexaadiyasha ka socda midowga Afrika ay la kulmaan hoggaamiyeyaasha Tigreega ama ba ay booqdaan deegaanka Tigreega oo ka soconaya dagaalka u dhexeeya xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo maamulka Tigreega. La taliyaha ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in ergada gaarka ee midowga Afrika uu soo magacaabay in dhexdhexaadiso dowlada Ethiopia iyo mucaaradka TPLF aan loo ogolaan doonin inay gaadhaan gobolka Tigreega. Waxaana uu sheegay la taliyaha ra'iisul wasaaruhu in ergadan ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxaana intaa ku daray la taliyuhu in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ergadan ka siin doono warbixin howlgalka milatari ee ciidamada federaalku ku qaadeen gobolka Tigreega. Maalintii Jimcihii ayay ahayd markii guddoomiyaha ururka midowga Afrika uu soo magacaabay guddi dhexdhexaadin doonta labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Ethiopia. Guddidaasi uu hogaaminayay madaxweynayaashii hore ee dalalka Mozambiq, Liberia iyo Koonfur Afrika. Hase haatee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa isagu weli ku adkaysanaya inaanu yeeli doonin dhexdhexaadin uu la galo ururka TPLF ee hogaamiya maamulka Tigreega. Waxaana weli uu ku sii adkaysanayaa tallaabada military ee uu ka qaaday maamulkaasi. Qaramada midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa iyaguna dhankooda weli dalbanaya in la qaboojiyo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Tigreega, habwada xaajoodana lagu soo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxaana ay ka digayaan in dagaalka lagu qaaday Tigreegu uu sababi karo in dad fara badan oo rayidii halkaasi ay ku barakacaan. Hadalkan ka soo yeelay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ayaa caddaynaya mowqifka adag ee Abiy Ahmed uu ka qaatay maamulka Tigreega. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees